tan aniga xilimaan ka imi talaayay dee aniga iyo intii soo dooratay oo dhan buu wakiil ka yahay xilimaanka adiga kuma talaa adiga iyo intii soo doortay o dhan buu wakiil ka yahay wasiirka laftirkiisa xilimaan baa matala wasiirada laftirkeegu nin kastaba constituency uu leeyahay intii wasiirka iyo intii la constituency soo doortay xilimaan baa matala marka xataa wasiirka xilibaan baa ka wakiila ilan dhabaasna wasiirka gurigi wasiirka gurigiisa cunto laga cunayo waxna way saameynaysaa oo dan yartur ma saameynayso guriga wasiirka cunto lagu cunaya saameynaysaa xitaa dhibaatada waxay saameynaysaa ugu dambeyn haddii qiimahan kordhayo uunan iska kordhiyo la joojin waayo dadka miyuu gadoodayaa qofka bini aadankii wuxuu ugu awood badan yahay markuu gaajoonayo cid ka awood badan ma jirto laba wuxuu ugu awood badan yahay markuu caadafadoonaya la ciilo u arkay in dowladdiisina wuxu qabanayn oo wixii waxba ka dhiman wuu isciilaya labada mar wuxuu ka awood badan yahay bini aadamku ma jiro tusaale fo haddaynu soo qaadanno sn markii la dagaasho dowladdiisii aad baray dowladdiisi aad baray taangiya haysatay diyuuradee haysatay beebeye haysatay hubi haysatay de sn wax haysatay waa la garanayay caadifad iyo in la ciiray dadka iyo inay gaajsanaayeen baahnaayeen baa waxay keentay inay ciidanka intaa la jiiraan marka dadkanna haddii ay gaajoodaan oo la ciilo waxba kuma aha in dee allahu mustacaanayay dadkan in ganacsatadan iyo systemka dowladnimada in la jiraay in dadka way u fudaanaysaa marka in wax kasta cagta loo dhigo dowladdu dadkeeda ka warhayso sida dowlad dadkana ka timiday dadkana u shaqaysaa dadkayna matashaa marka dowladdiina dadka u dhibirsanaato qaramada midoobeynta badan waxay soo saartaa warbixino sanadla oo ay kaga hadasho qiimaha maciishada iyo korar ku iman kara hoos u dhaca adu warbixin dhammaystiran adigoo dul istaagaya maciishada ama cuntooyinka aynu ka isticmaalo gudaha somaliland ee dalkeena muhiimka u ah maxay iminka in horta si guud haddaynu isugu jamcino mar qiimeyntan waxaa samaysa saadaashan fow waa samaysa oo u qaabilsan unta cuntada waxaa la yidhaahdana fow pry index iminka fow pry index oo kale waxaa laga duulaa 2014-16 oo waa indhagas kolba laba sano isku xiga laga duulaa berisba lagao saaraa markaa bersentajka cuntadu intaa markay kahayd inta wixii ka dambeeya intu kordhaa la eega markaas kale markaynu eegno qiimo korarka cuntadu wuxuu bilaabmay 2000 allah mustacaana 20 november wuu socday uun 2020 november wuu socday uun ilaa uu soo gaaray allahu mustacaana da imika u marayo imika kale markaynu eegno guud ahaan marka sanadkii horeeyo bishan marka loo eego sanadkii hore wuxuu marayay 100 marka loo eego labadaa sano laga soo guday 135 oo micnaheegu yahay intii labadaa sano marka loo eego 35% oo markaa 35% buu ka sarreeya haddaynu eegno bishan january oo keliya wuu kordhay haddana oo 36 buu marayaa bishan keliya oo keliya waxba ku biiray haddana haddaynu mid midu kale qaadno kale tusaale ahaan briiska oo kale waxay saadaariyeen oy allah mustacaana sheegeen in briisku wax soo saarkiisu waa intiisin buu yahay stokiskii wuu buuxaa laakiin dhibaatada waxay sheegayaan in dalabka bariiska kusoo dhacayo badan ka badan inta soo baxday sablayga dhimaanka baahidaiyo dalabkii baahida loo baahan yahay bariis baa waxay ka badan tahay dalabkii suuqa yaala taas qiimaha kor qaadsa waxyaaba lagu sababay inaa ka mid a tusaale ahaan USAID-na qiimeynteedii 2022 ku samayso kale galaydii maraykan soo saarayay iyo tiijina soo saaray badankaga jiina qaata jiina 3.5 million metric ton buu bereer qaadan jiray halka uu iminka maraya 25 million metric ton u marayo marka dad badan oo galleyda isticmaali jiray waxay alternative ka dhiganayaan briiskii marka dhimaankii briiska kordhaya taasa waxay keenaysaa marka inuu briiskii qaaliyo sonkorta oo kale saddexdii sanna ugu dambeysay wax soo saarka sonkorta hoos buu dhacay siday fow ku sheegtay warbixinteedan ay soo saartay June 21 markaas sonkortii hoos u dhacday maxay keentay inuu qiimihii sonkorto qaaliyoobo shayga u qaalisanay imika suuqa imaadaa isna waa sonkor sidoo kale qamadigu isna maxaa ku dhacay wax soo saarkiisu waa intii laakiinse dhimaanka kusoo dhacaya dalabka kusoo dhacaya badan taasi maxay keentay hadduu qamadi qaaliyoobo daqiiqna way qaaliyooday baastan way qaaliyoo sota qamadiga waxaa laga sameeyaa daqiiq iyo qamadi markaa iminka haddaynu isku soo duuduubno bariisku inta hore ku qaaliyoobaya 22 daqiiqdu sidoo kale baastadu in sidoo kale sonkortuna sidoo kale inkastoo la saadaarinayo in production-ka sonkortu ay weliba warbixin aan xalay arkay oo kale ay sheegayeen fow in qiimaha sonkortu laga yaabo bisha labaad oo kale in stock badan oo suuqa yaala lasoo daayo oo stock dunida lasku dayo in la yarayo inta production kordhayo oo qiimaha sonkortu hoos loo soo dhigo insha allah.